maalintii salaamaya anigu mid qur'aan ka jawaabaya mar dhawaan halkan laga yidhi war mar reer shiikh baa la xantaa war ma inaga layna xantaa waan soo garan wayna inagu cadil taageerayno maynaa waynoo sheegaya sidaasaynu ubadana inama waynu ognahay cadaynu nahay waynu ognahay cadaynu taageerayno sidaasaynu isku ogno ballankeedu yahay waxaanaad ugu mahadnaqayaa intii xaflada kasoo soo qabanqaabisay ee shaqada badan iyo hawsha badani ku dhacday soomaaliland u dhowaato musabixa ha bawaysto musabixa ha bawaysto